sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Banaadir. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacaysa doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan kuwa Banaadiriga ah. Shanta kursi ee guddiga Banaadiriga ah ay shaaciyeen in doorashadooda la qabanayo ayaa waxa ay lambaradoodu kala yihiin 34, 84, 505, 266 iyo 266. Waxaana haatan kuraastaasi ku fadhiya xildhibaanada kale ah Khaalid Macow Cabdulqaadir, Fahma Axmed Nuur, Jeylaani Nuur, Iikar Sheikh Suufi, Lutfi Shariif Maxamed iyo Bibi Khaliif Maxamed. Kuraasta shanta ah ee ay shaaciyeen in la qabanayo doorashadooda guddiga Banaadiriga ah ayaa ku soo aaday saacada un kadib markii iyana guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay shaaciyeen in dhowaan Kismaayo lagu qaban doono doorashada 14 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Jubbaland. Sidoo kale shaacinta kuraastan ayaa ku soo aaday xilli mucaaradku ay walaac xoogan ka muujiyeen habka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, deegaanada qaarna ay ku tilmaameen inaan doorashada xildhibaanada loo marin hab waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.